dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay faahfaahin guud ka bixisay ciidamo ka socda dowladda turkiga uo dhowaan la filaya in la keeno gudaha soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka difaaca badda soomaaliya sida hadalka loo dhigay hase ahaatee lataliyaha amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya xuseen sheekh cali ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ka socda dowladda turkiga ee imaanaya dalka soomaaliya qayb ay ka yihiin heshiiskii difaaca oo ay wadagaleen dowladaha turkiga iyo sidoo kale soomaaliya la taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ay noqon doonaan kuwo ka socda ciidamada badda turkiga si ay u tababaraan ciidamada badda soomaaliya ee u taagan difaaca soomaaliya waxa uu hadalkiisa intaa ku daray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya xuseen sheekh cali in dowladda soomaaliya iyo turkiga ay wadaan dadaalkooda ku aadan dhaqangelinta heshiiskaas hase yeeshee dib laga soo sheegi doono halka ay ka howlgali doonaan ciidamadaas ka socda ciidamada badda turkiga ee ku soo wajahaan gudaha soomaaliya si kastaba dowladda soomaaliya ayaa horay waxay heshiis dhanka difaaca la gashay dowladaha itoobiya masar iyo imaaraadka carabta turkigana uu qayb ka yahay hase ahaatee waxaa meesha ka baxay heshiisyadii lala galay dowladaha imaaraadka iyo itoobiya kadib markii ay iskhilaafeen dowladda soomaaliya cabdiqaadir maxamed do show.